garad chama garad ali yana sofa durano madax dhaqameed looga roon dagaal gal looga roon qori qaado looga roon nasteex iyo nabad uu soo noqdo dulbahaanta waxaad is weydiisaan ma waxa idin nasteexa oo idin tola oo idin ehela ninka idin burburiyay dagaalka galay idii suldaankii yiri gala garad chama garad ali ma ninkaas ha idin gacala iyo suldaan sofa idin gacala mise waxa idin gacala qaar kamida salaadinta beelaha bariga burco ayaa ka hadlay culada ka taagan deegaanada bariga Soomaaliland waxayna fariin adag u direen garaadada gobolka Sool garad ali banche iyo sidoo kale dan abakar umar aadan dibi oo la hadlay qaar kamida warbaahinta gobolka Togdheer ayaa ka hadlay culada ka taagan gobolada bariga Soomaaliland waxayna bulshada ku dhaqan Soomaaliland ugu baaqeen inay difaacaan dalkooda iyo deegaankooda sidoo kale waxay fariin adag u direen garaadada gobolka Sool iyagoona sheegay inay huwantu isu soo urursatay inay dumiyaan Soomaaliland waxaan ayaamahan maqleynay shirki abar jacalada waxyaabahi ka soo baxay oo la isku khilaafsan yahay shirkaas miidiyaha uu yaala wixii ka soo baxay waxaan maqleeyay abar jacalada loo heelinaya isaaq oo dhan oo leh abar jacala loo heelinaya abar jacala loo heelin maayo Soomaaliland baa lagu soo duulay dagaalkana Soomaaliland baa lagu soo qaaday dhulbahanta ayaa abar jacala isteeli maayaan iyagu oo gaar isuma qaban waxa weeyaan abar jacala waxay soo raacday deegaankeedii baa dagaalkiimi waxay soo raacday dawladdeedii dalkeedii bay difaacaysaa oo ay ka qayb qaadanaysaa dhulbahanta ma dagaalamayo waxaa dagaalamaya cid aad iyo aad uga fara badan huwan la yidhaahda dagaalamaysa waxaa dagaalamaya daarood magaca daarood waxaa sheegtay iyo intay caga ku jiidato ninka wuu haystaa habar jecle iyo dhulbahanta istilaya dee waa nin aan war haynin aanu idiin sheegayna habar jeclo inay dalkeedii difaacanayso cadowna uu kusoo duulay isa soo urursaday abar jeclaan barbar taaganahayba meel walba laga leeyahay isbarbartaagu hadal maa haddee dagaalkuna imakamudu soconayay waxa aan leenahay cidii habar jeclo barbar taagani waa inay goobta ka muuqata oo ay goobta timaadaa sheekada ah maxay tahay habar jecla iyo dhulbahanta dagaalamayaan miidiyaha laga daaya waayo dee maaha habar jecla iyo dhulbahante waa istil jiray annaga iyo dhulbahante waana istille marka waanaan qaanaa idina nooguma timaado waa in idin noogu timaadaba ma jeclan dhulbahante waa qudhaatay yihiin laakiin waa arkiseen raggii la qabtay ugu dambeeyey labadeenina ma reexaan buu ahaa waa caabud waa qab ka yimi nabi idiyahan buu ahaa sheelashana way ku jiraan haddee soo eega cidda ku jirtaa cidda ay tahay ogaadeen baa ku jira muxuu ahaaye ma jirteen oo dhan baa ku jira daarood magac daarood cid ka maqanayo waxay caga ku jirtaan ma jirto waxaa loo baahan yahay in la fahmo dagaalku looca uu yahay iyo cidda dagaalamaysa waxaa lagu soo dulay Soomaaliland waxaa lagu soo dulay calanka tawxiid kale waa arkayseen garaad chama garaad ali inuu kiishanta gees lahaa sijaayadka dhutur ku tukanaya kii tawxiid kale ahaana uu shiiday uu dhulka jiiday oo gubay wada arkay waxaa lagu soo duulay walaalayaal haddaad isaaq tihiin haddaad Soomaaliland kale batiin waxaa lagu soo duulay qarannimada Soomaaliland baa lagu soo duulay waxaa lagu soo duulay horumarka iyo halkay marayso Soomaaliland labiyo soddonka sannadood baa lagu soo duulay waxaa lagu soo duulay oo hiil looga dhigaya dowladdii siyaad barre ee la riday ee isaaq riday Soomaaliland riday islam riday cid walba ay ku jirtay taasaa hiil looga dhigaya waxa ka markhaatiya kooxda G21 ee farmaajo ka mid yahay ee uu ka mid yahay ninka Nairobi fadhiya ee baarlamaanka aan jira Kenya ilaa jigjigan ilaa Kenya inta ka dhexleh ya taliskooda fadhaya ilaa dibad halkaasaa horta Soomaaliland halka sida loo soo wararay waa taa suldaanka sheegay waxa biis la lahayo iyo tii ugu dambeysay la qabtay intuba dhulbahante ma ahayn intuba dhulbahante ma ahayn waxay ahayd daarood iyo huwan waxay ahayd al-shabaab iyo huwan dalka waa lagu soo duulay waxaan leedahay oo halka qodobka kaga tagaya haddaad isaaqtiin iyo haddaad Soomaaliland batihiinba dalka ma difaacna mise ma difaacna qodobka habar jecla lagu soo duulay halka dhiga Soomaaliland halka dhig wixii rabo ilaa dhulbahante iyo hartiba waa Soomaaliland waxaad halkan dhigtaan habar jecla lagu soo duulay halkan dhiga war dalka lagu soo duulay haddaad isaaqtihiin ama Soomaaliland intii kala tihiin ma difaacna dalka mise ma difaacno calanka tawxiid ku yaallo ma difaacna mise ma difaacno horumarkeena ma difaacna mise ma difaacno qodobka waxaan kaga tegayay yaan la odhan habar jeclo lingaxa liinta halka lingaxa ay ku lingaxantahay ee dhulbahanta iyo harti la wadaago bay taalaa dagaalkii markuu soo galay baa habar jeclo laga dhigin habar jeclo yaan laga dhigin ma aha habar jeclo mana noqon doono dalka lagu soo duulay dalka aan difaacnaan leh walaalayaal ilmaad reedaan dalka difaacno dhiga habar jeclaanu hiil iyo hooba la barbartaaganay dhiga dalka ninka hiil iyo hooba la barbartaagano goobtana kaalay dagaalkana kaalay dalkana difaac hal talaana waxaan u soo jeedinayaa dhulbahantii oo Soomaaliland dhulbahantu waxaad is weydiisaan ma waxa idin nasteexa oo idin tola oo idin ehela ninka idin burburiyay dagaalka galay yidhi suldaankii yidhi gala garaad chama garaad ali ma ninkaas ha idin gacala iyo suldaan soofe baa idin gacala mise waxa idin gacala wasiir cali koore gudoomiyaha baarlamaan sananka ciidanka sananka ku-xigeenka ciidanka eele dhulbahantu horumarkiin iyo baraarihiin qaata oo joojiya dagaal waxaan idin leedahay labadaa isbarbardhiga ma kuwaasaa dagaalogayaasha idin gacala ee burburiyey laasaano ee inta kalena doonaya inay ku daraan yogoore ku daraan buu hodda ku daraan mise waxa idin gacala wasiirka gudoomiyaha baarlamaan taliyaha
إنا أمبارشي ووناك غاد هو سيدين طرح اسبر بريقة كتلك اسويدي وحن دين الله يوكاك بحية قول بحانتو نستيح حقي عادو غاقرو وحن دين الله واحد قرتان أبال واحد ليدن كله يقر أبال إسلا مركي سوق الشيء أبال وحي ليدن كلها دين بيقى أقشتين إلا ماشا لرقيم لما صحي إلا دو دوباي لا دوباي سيدا أرولك إنت لا دو دوباي دين بيقى أكاقشين وقتك سياد بره إساق أتكاقشين السومال لان هير سومال لان كاقشين إنت سيدا أرولك لا دو دوباي ماشا لقو تيري قرتا إذن كيوغ لقو تشوشي قرتا كي دنباء سقالك بلوت سيداد بلوت كسو إلا سعانوت إيه آد مدافع لأي هبك ودي إيه آد كبر برون سيد نوكو قرتا هرومرك لا سعانوت قاري قرتا هرومرك الأحرار البهانتي قاري قرتا لبادا داران لبادا داران ميدو ريبو يولي نستيحة قرتا حمانتانا كبيرا وامرك يودن بيسي دردارنا هرانا وايدنين أنو هدان قرد علي بانشي هاي أما قرد علي أفضل حرساء هاي لبادا دردارنا هدو وين سيدو قرد شاما قرد علي ينا صوفد درانو intan dagaal ku dhicin ee ololaha wadeen waxaan idin ku yiri laba madax dhaqameed baati madax dhaqameed looga roon dagaal gal looga roon qori qaado looga roon nastaax iyo nabad uu soo noqdo waxaan ku gabagabeeyay maalinta haday diidan ah mar ka ah intii dambaysana si toosa iyo si dadba waa hadlay mar qaar la hadlay mar salaadin taqaar salaadin baan boqorayaan garada la hadlay kali kali uu hadlay inta waa hadlay waxaan idin leenahay hadii dul bahaanta darni idin ka hayso nabad iyo walaalnimada qaata amiga qaata kasoo noqdo halkaad ku jirtaan ayaan la abdullahi cba tv magaalada burco waafi app application casri ah oo ka qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida saad sahal efc balas xawaalad taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi app kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaran joogta iyo qurbo joogta.